Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa go'aamisay in muddo bil ah mushaar xubnaha magacaabista ah loogu deeqo bulshada deegaanka ee abaareysan. Mushaarkaasi ayaana lagu qiyaasay 20 milyan oo bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shir guddoomiyay kulankan oo yeesheen gudiga abaaraha deegaanka Soomaalida oo lagaga arrinsaday xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanka Soomaalida iyo qaabkii loo samato bixin lahaa bulshada si loo badbaadiyo nolosha bulshada iyo xoolaha. Iyo jawaab celinta ay ka xukuumad ahaan samaysay xukuumadda iyo tallaabooyinka xiga ee loo baahan yahay in la qaado si loo badbaadiyo nolosha bulshada iyo xoolaha. Fadhiga waxaa la iskula qaatay in qorshaha koowaad uu noqdo in cidnaha aysan macluulu dhimanin iyo in la badbaadiyo xoolaha iyadoo loo marayo marxalad walba oo fududaynaysa hirgelinta qorshayaasha inta ay jirto abaartan daran ee saamaysay nolosha bulshada. Waxaana la faray guud ahaan hoggaaminta gobollada iyo degmooyinka in shaqadoodu kaliya ay noqoto gurmadka abaaraha halka khayraadka iyo miisaaniyadda xukuumadda la gelinayo qaabkii loogu gurman lahaa bulshada. Ugu dambeyn waxaa la sameeyey guddiyo uu hoggaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo xidhiirsan ilaa heer degmo, kuwaasi oo si toos ah ula socon doona dhaqdhaqaaqa gurmadka ee abaaraha. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.